أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. مناسبه عيد الفطر دا او غودahan عالمka islaamka laga ciide ayaa waxa maanta sidoo kale laga tukaday guudahan magaalooyinka gobolka Gabiley. Halkani waa magaalada Kalabeyd ee gobolka Gabiley. Kumanaan kamid ah dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi Kalabeyd ayaa isku soo baxay farxadda garoonka kubada cagta kuwaasi oo salaada ciid al-fitr da halkaasii ku tukaday. Waxaa dadweynaha reer Kalabeyd kala qayb galay munaasabada salaada ciid al-fitr da maamulka degmada Kalabeyd qaar kamid ah saraakiisha ciidanka booliska ee magaaladaasi Kalabeyd ugu horeyn gudoomiyaha degmada Kalabeyd Maxamed Aadan Faarax iyo taliyaha saldhiga booliska ee magaalada Kalabeyd iyo qaar kamida shacabka magaaladaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa umada islaamka u hambalyeeyay munaasabada ciid al-fitr da awgeed. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Allahumma salli ala Maxamed. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida oo dhammaan. Gaar ahaan waxaan halkan aad uga salaamayaa bulshada reer Kalabeyd oo aad uga salaamayaa oo ciid mubaarak, ciid mubaarak leahay. Halkan waxaan maadaama aynu soonkii soo dhamaysanay oo ciidaan isugu nimidnay oo ciidii aan maalinta khayr kale isugu nimidnay, bulshada aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa in ay halkaasi maadaama aynu beeraleynahay oo dhulkiina aynu roobkiina noo daay inu beeraha qodano ee roobkii noo daay aynu nabadgelyada haysano. Alxamdulillaah, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo. Alxamdulillaah, xamdinaqad kadibna waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, ciidamada qalabka sida, dhammaan ummadda islaamka oo dhan iyo Soomaaliland ayaan salaamayaa madax iyo mijaba. Waxaan leeyahay ciidda bisha Ramadaan ee soo dhammaysanay ee aynu khayrka soo shaqaysanay, Ilaahay ha inaga aqbalo. Cibaadaduna maaha uun bisha Ramadaan iyo ciidda oo marka ciidda la tukado la kala yaaco halkii ha laga wado dhin walowba cibaadada intii aad waday cimrigaagu goor waqtigu kuu soo jira lama yaqaane. Halkaa ka sii hay ilaa inta waqtigaagu gaadhayo. Ilaahayna nabadgelyadana haynoo adkeeyo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Taqabbal Allaahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Munaasabada ciid al-fitr da awgeed waxaan halkan ka hambalyeynayaa guud ahaan ummadda islaamka oon leeyahay taqabbal Allaahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Waxaan si gaar ah halkan uga hambalyeynayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan kuwa jiida ku sugan. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa madaxda xisbiyada qaranka, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan iyagana sidoo kale hambalyeynayaa ciidanka booliska, madaxdooda iyo saraakiisha saraakiil xigeenta dhammaantood. Waxaan leeyahay taqabbal Allaahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Marka u horeysa halkan waxaan ka salaamayaa caalamka muslim ummadda muslimiinta ah ee maanta ku ciidaysa ciid al-fitrida ayaan salaamayaa. Marka ku xigta waxaan salaamayaa ummadda reer Soomaaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay camalkan soo shaqaysanay, Ilaahay ku inagu hooji alana ila kuwan ku faa'iidna Ilaahay ha inooga dhigaan. Leeyahay cidda ciideedna ciid wanaagsan Ilaahay ina gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashwa Ilaahay inooga siiyo, nabadgelyadana Ilaahay inoo taamiyelaan jahayno, cirkana madarkhaar qaba Ilaahay inaga siiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, caalamul muslimiina Ilaahay asoomka ka aqbalo dhammaantii maanta ciidba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa noo weydiinaya bishaasi cibaadada aynu soo gaadhnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada kale inagoo khayr iyo barwaaqo iyo jacayl iyo magaranaysa nabadgelyo ku sugan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halna wada gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu markaas inagu sugo amnigeenna iyo nabaddeenna iyo khayrkeenna ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa. Dhammaana waxaan ku bogaadinayaa bulshooyinka Soomaaliland in nabad la ilaashado, waayo li'annahu nabaddu waa shayga ugu qaalisan. Markaasi caalamka hadday nabad jirin cibaado ma jirso. Dhinaca kale magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa maanta salaada ciid al-fitr laga tukaday, waxaana dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley kala qayb galay munaasabada salaada ciidda. Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley mas-uuliyiintaasi oo dadweynaha kala hadlay halkaasi ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa bishan May Soomaaliland waxay ugu asteysan tahay laba ciidood baynu galnay ciidii ciid al-fitrigii oo maanta aan taaganahay oo aynu soo soonay Ilaahay soo cibaadaysanay iyo ciidii kale inagoo aan khaaska u lahayne islaamka kale kaga duwanayn 18 May oo iyaduna inagu soo fooda inagu soo haysa maalintaa inaan isugu nagu diyaar garowno runtii oo qaranimadeena muujinno waa muhiim.
runtii roob baa da'ayaa, roobkaasi khataro badan bay geysanayaan. Insha Allah dadka dhalinyarada ee gawaarida wada, caruurteenna iyo haweenkeenna iyo waayeelkeenna bay inay ka taxadaraan. Kaliya iga faraday insha Allah bismillaahi kariim inaynu amnigeenna kor u qaadno, ilaalino oo ka shaqeyno horumarka gobolka. Inu ilaahay qulubteenu bedeeyo, inaynu ka wada shaqeyno dhammaan horumarkeenna. Waxaan usoo socotaa haddii ilaahayna gaarsiiyo diiwaangelintii inaan u gaagarowno. Waxaa kaloo inoo soo socotaa xafiis ID mail oo wax markaa aynu xoojin doono insha Allah. Baa mahad loo rabaa dina soo soomiyey roobna inoogu khatimay culimada qunuudkeedii iyo dadka adeebarigiisa ilaahay uu naga aqbalay. Magaaladuna waa magaalo way nabad qabtaa, wax dhibiina ma jiraan. Marka laga reebo ciyaalo kooxaa baa jira, kuwaana waxaynu doonaynaa dadweynaha iyo bilayska inaan isugu tagno iyo dowladda hooseba oo aynu gacan qura ku qabanno. Sakariya Nuux Ibraahim, Telefishinka CBA, Gobolka Gabiley.